بسم الله الرحمن الرحيم ولو حين كل ترنا برشدة مادة فيزيكسكا فصل كلاضي طبنا حلقة عشرة ثلاثة وعشرين وقناة يوتيوب كا قم برأس الحساب هذه أكو عصبت هاي قناة كا صار سبسكرايب سيف كوسو قارن عشرة كستو عن صوري هذه أنا كو عصبنا لايك شير and كومنت ما أنتن واحد خادمينا إن شاء الله chapter ka afraad ee maadada fiisikiska ee lagu magacaabo properties of light astaamaha ilayska introduction hordhac light is a visible energy which causes a sensation of sight or vision light ilaysku is a visible energy waa tamar aan la arkeynin which causes taasi oo sababayso sensation of sight dren arctiet or vision the properties of light are astaamaha uu leeyahay ilayska waxa kamida ilayska wuxuu yeelan kara shan tan astaamood oo meeshina ugu qoran lamarka waxa uu horeeyo rectilinear propagation oo ah ilayska inuu toos u baaho lamar labo reflection ilayska inuu dib u soo noqdo refraction ilayska inuu dib u soo noqdo lambar 3 refraction lambar 3 refraction waa qalloocsan ilayska inuu qalloocsamo lambarka 4na waxay tahay diffraction oo ah ka dhaxdusid ilayska inuu meel uu ka dhaxduso ayaa waxa loo yaqaan diffraction kan u dambeeyna waxay tahay interference isdhexgal inuu ilaysku isdhexgalo shan tan astaamood ayuu yeelan karaa ilayska sources of light meelaha uu ilaysku ka yimaado sun is the primary source of light sun qoraxda is the primary source waa meesha ugu aasaasisan of light ee ilaysku ka imaanayo for a mind keen into binaadan og yahay wili waxaa laga hadlayaa qoraxda it is a huge pole waa kubad weyn of a pine gases oo ay ku xiran tahay hawo gubanaysa which emits taaso soo daynayso which emits taaso soo daynayso tremendous amount of light adad fara badan ee waxay soo daynaysaa iftiin ah luminous substances waxaa la yiraahdaa waxyaabaha ifayo waxyaabaha iftiinka soo daayo ama walxaha ifa ayaa waxaa loo yaqaanaa luminous substances are substances waa waxyaabo which produce kuwaasoo soo saaro ama soo daaya light energy tamar ilays by themselves ayaga nafsahaantooda they include waxaa ka mid ah such substances waxyaabahaas as a sun sida qoraxda oo kale stars xidigaha pine in candles shumaca gubanaya ee la shida an electrode pump iyo globe-ka nalka non-luminous substances walxaha aan ifin are substances waa waxyaabo which do not produce light energy kuwaas oo aan soo saarin tamar ilays by themselves nafsahaantooda they include waxaa ka mid ah such substances waxyaabahaas as the moon sida dayaxa oo kale and the moon dayaxa ama bisha waa iftiin soo celiye waa sida miraayada oo kale iftiinka ayay soo celisaa iftiinka ayay waxay ka qaadataa the sun qoraxda kadibna way soo celisaa waxay samaysaa refraction and the mass of the object is iyo sidoo kale ashyaal kale ama waxyaabo kale ayaa non-luminous ama waxyaabaha aan ifin definition is pertaining of light qeyxitaano la xiriira ilayska ama tamarta lamarka waxa uu horeeyaa luminous substance waxyaabaha iftiinka soo daaya waxaa ka mid ah are substances waa waxyaabo which produce kuwaasoo soo saara light ilays
by light elays by themselves ayaga nafsahaantooda they include waxa kamida such substances waxyaabahaasi ah the sun sida qoraxda stars xidigaha panin candles shumaca gubanaya ee la shidayo an electric fan iyo waxa kale oo kamida bulbka nalka non-luminous substances waxyaabaha aan ifin are substances waxyaabo which do not produce kuwaas aan soo saarin light tamar ilays ama iftiin by themselves nafs ahaantooda they include waxa kamid ah such substances waxyaabahaasi aasay moon sida dayaxa oo kale and the mass of the object is iyo shayaal kale oo fara badan lambar 3 transparent substances waxyaabaha iftiinka dhex gudbi karo transparent substances waa waxyaabaha iftiinka ka dhex gudbi karo ama waxyaabaha wax laga dhex arki karo ee iftiinku ka dhex gudbi karo waxyaabaha wax laga dhex arki karo ee iftiinka dhex gudbi kara waxaa loo yaqaanaa transparent substances are substances waa waxyaabo which allow kuwaas oo ku ogolaanayo most of light ilay iftiinka ugu badan to pass through them inuu dhex maro they include waxa kamid ah such substances waxyaabahaas as a vacuum meesha maran meelaha faaruq ah waxaa kaloo kamid ah clear eye hawada nadiifka ah glasses muraayadaha antimon iyo luulka lambar 4 translucent substances translucent substances waxa la yiraahdaa waxyaabahan ilaysi si toos ah ugu gudbi karin laakiin waxa ka dambeeya arkaysa ayagoo shucaa ah are substances waa waxyaabo which partial allow taasoo qayb yar ku ogolaanayso light energy tamarta ilayska to pass through them inay dhex marto they include waxa kamid ah such substances waxyaabahaas oo kale as oil paper sida warqada A4 ama warqadaha caadiga ah haddii ay gaaraan saliid haddii saliid ay ku daadato warqadaasi khafiif ayay noqonaysaa waa iftiinkan uu ka dhex gudbi karaa waxa ka dambeeyana waa arkaysaa laakiin waxa ka dambeeyo ma dhihi kartid waa shaygaas oo waxaa galayo shucaac ayaa galayo sidoo kale waxaa ka mid ah mestis ceryaamada and deep water iyo gunta hoose ee biyaha haddii aad fiirso gunta hoose ee biyaha ma dhihi kartid biyahaas waxa hoos fadhiyo shaygaas waaye marka waxyaabahaasa waxaa loo yaqaanaa translucent substances waxaa loo yaqaanaa translucent substances lambar 5 opaque substances waa waxyaabaha marnaba aan iftiinka gudbi karin are substances waa waxyaabo which do not allow kuwaas oo aan ku ogolaanaynin light energy tamarta ilayska to pass through them inay dhex marto they include waxaa ka mid ah such substances waxyaabahaas oo kale as wood sida alwaaxda bricks bulukeetiga and stone iyo dhagaxa ray of light flare ilays is a bus longi which light energy driven waa wadada ama meesha ilaysku uu ku soconayo in a given direction jihada ilaysku uu ku wajahan yahay beam of light flare ilays beam of light flare ilays is a collection of numbers is aruritaanka is aruursanayaan of number of rays flare badan ayaa waxaa loo yaqaanaa beam of light flare ilays parallel beam waa falaaro is garba socda a consists of waxay kooban yihiin parallel rays falaaro is garba socda lambar 9 convergent beam convergent beam waxay tahay falaaraha meel ku soo wada aruurayo convergent beam falaaraha meel ku soo wada aruurayo and consists of waxay kooban yihiin rays falaaro that meet at one point kuwaas oo ku soo aruurayo hal bar ama hal meel divergent beam ayadana waxay tahay marka waa falaaraha hal meel ka imaanayo ayaa waxaa loo yaqaanaa divergent beam consists of waxay kooban yihiin rays falaaro that came from one point kuwaas oo ka imaanayo hal meel rectilinear progression of light oo ah toos u baxitaanka ilayska light rays travels in straight line falaaraha ilayska waxay u socdaan qaab toosan shadow hooska
eglabsis madoobaadka ayadoo loo fiirinayo dayax madoobaadka iyo qorax madoobaadka aan pinhole camera iyo kaamiradii dureelka yar lahayd ee lagu magacaabay pinhole camera are the evidence of this property waana caddaynta astaamaha oo ah ilayska inuu toos u baaho lamarkoo waxaan soo qaadaynaa u horeeyo shadows hoos maxaa la dhahaa if an opaque body is emplaced in the both light rays haddii shay ilays celiye ah la dhigo meeshii uu ilaysku mari lahaa if an opaque body haddii shay ilays celiye ah is placed la dhigo in the both of the light rays meeshii ilaysku mari lahaa a shadow is formed hoos ayaa samaysmayo There are two kinds of shadows waxaa jira laba qaab ama laba hab oo hoosku u samaysmo lamarko waxa uu horeeyo ambra ambra waa hoos kala meestiran ee fuulka ah ayaa waxaa loo yaqaanaa ambra ambra is a region ambra waa qaybta of the total darkness ay gebigeedba wada madoobaanayso formed behind an opaque body kana samaysmayso shay ilays celiye ah gadaashiisa lambar labo ama b waxaa ku qoran pinhole hooska khafiifka ah waayo oo aan dhammaystirnayn is a region waa qayb of a partial darkness qayb yarka madoobaanayso formed kana samaysmayso behind an opaque body shay ilays celiye ah gadaashiisa ka samaysmaysaa definition qeexitaan shadow hooska is a dark beach waa qaybta madoobaatay formid kana samaysantay behind an opaque body shay ilays celiye ah gadaashiis ka samaysantay bounty source of light et haddii ilaysku uu ka imaanayo hal meel if the source of light is a bounty haddii meesha ilaysku ka soo baxay ee tahay hal bar ambra is only formid waxaa samaysmayo hooskii ambra ahaa oo keliya halkan sawir ay noo saaran meeshan waa meesha ilaysku ka soo baxayay ka soo qabo inay tahay qorax tusaale halkan madow waa opaque body waa shay ilays celiye ah haddii halkan la dhigo shayga oo waddadii ilaysku mar lahaa la hor dhigo weeshaan dhan waxa ka samaysmayo wax loo yaqaano ambra ka samaysmayo marka hooskan samaysmayo waa maxay karakteristikiska ama calaamadaha ay yeelan karaan characteristics of the shadow hooskaas wuxuu yeelanayaa waxay tahay ambra is formed only waxaa samaysmayo oo keliya hooskii ambra ahaa ayaa samaysmayo lambar b waxay tahay the size of ambra is increased cabirka ambar wuu siyaadayaa if the distance of the screen increases haddii boontiga uu ka imaanayo ilayska la yareeyo haddii boontiga ilayska imaanayo la yareeyo wuu siyaadayaa unfaced faces cagsigeedana waa lamid c waxay tahay the size of the ambra increases cabirka ambra wuu siyaadayaa wuu badanayaa increase uu noqonayaa if the distance of the bounty decrease haddii la yareeyo boontigii ilaysu ka imaanayo unfaced faces cagsigeedane sidoo kale waa lamid sida hadda sawirka meesha noo saaran ay ka muuqataba sawirkan marka waa maxay calaamadaha oo yeelan kara ama karateratkiska oo yeelan karo lambar e waxay tahay ambra ambri ambra are formid ambra iyo bri ambar labadaba way samaysmayaan the size of ambra ambri ambra increase labadii hoosba way siyaadayaan as the distance of the screen shaashada intay u jirsanaysa haddii la siyaadiyo and the face face cagsigeedana waa lamid lambar c size of ambra ambri ambra increase labadaba way siyaadayaan as the distance of the screen increase haddii sidoo kale la siyaadiyo cabirka ama boontiga ilayska uu ka imaanayo distanciga haddii fogaanta screenka la siyaadiyo and the first verses cagsigeedana waa lamid in real life applications waxyaabaha kuwaas tusaale u ah balbis are reformid nalka korontada waxaa lagu tiriyaa as the source of light inuu ka mid yahay meelaha ilayska uu ka imaanayo compare it marka lasla barbardhigo the tube lines nalalka dhaadheerka ah because maxaa yeelay they form large ambra shadow waxay sameeyaan hoos fuul ah oo weyn ayay sameeyaan oo dhammaystiran lambar b waxay noo qoran waxay tahay when expanded source is bigger than the opaque body haddii ilayska uu ka weyn yahay ilays celiyaha maxaa samaysmayo sawirka meesha noo saaran fiiri halkan waa ilayskii kan waa ilays celiye
hadda waxaa kii hore waxaan ku soo qaadanay inuu ilays celiyaha uu weyn yahay, ilays soodeeyahana uu yar yahay. Laakiin hadda sawirkan waxaa noo qoran B ah inuu ilays soodeeyaha uu aad u weyn yahay, ilays celiyaha oo B-gan uu yar yahay. Marka sawirkan muxuu yeelan karaa? Ambra and Brambra are formed, labadaba ismaysmiyaan. And the size of the Ambra is smaller than the size of the Brambra. Brambra, cabirka ambaraha wuxuu ka yar yahay cabirka Brambra uu ka yaraanayaa. Lambar C, if the distance of the screen is increased, haddii la siyaadiyo fogaanta shaashada u jirsanaysa ilaa soodayaha, Ambra decrease, ambaraha uu yaraanayaa, and Brambra increase, Brambarna uu siyaadayaa. And real life waxyaabaha tusaalaha u ah marka. Pedis shimbiraha, flying high in the air, shimbiraha jooga sare ku duulayo ee hawada. Do not cast their shadow, hooskooda kama samaysmo on the ground dhulka. Sababtu waxay tahay shimbirta iyo qoraxda waxaa ka weyn, qoraxda ka weyn. Qoraxda dhulka way ka fog tahay, shimbirihiina dhulka way ka fog yihiin, marka hooskooda kama samaysmi karaan. Marka hooskooda wuxuu ku dhammaanayaa qaybta dhexe ayuu ku dhammaanayaa, hooskooda dhulka soo ma gaaray. Sis ama madoobaad. The sun is 400 times larger than the moon. The sun qoraxda waxay 400 jeer ay ka weyn tahay dayaxa. Qoraxda waxay 400 jeer ay ka weyn tahay dayaxa. Yet the moon and the sun appears to be the same size. Iyadoo wili dayaxa iyo qoraxdu bay u muuqdaan inay yihiin kuwo isku cabir ah ama same size ah. Because it is because maxaa yeelay the sun qoraxda is 400 times away from the earth. Qoraxda waxay 400 jeer ay ka fog tahay dhulka. As compared to the moon. Marka laba bardhigo meeshay bisha ay taagan tahay. They subtended the same angle on the ice. Xagasha isku midka ah ee labaduba ay dhacayaan. On the ice ee isha ay ku tusinayso. And hence appears to be same size. Ayaa waxay ku muujinaysaa inay yihiin kuwo isku cabir ah. There are two types of eclipses. Waxaa jira laba nooc oo madoobaad ah. And these are waxayna kala yihiin. Lambar kow waa nuclear eclipse, lambar labo solar eclipse. Nuclear eclipse dayax madoobaad, solar eclipse qorax madoobaad. Lambar kow ayaan soo qaadanaynaa oo ah waa maxay nuclear eclipse oo ah dayax madoobaad. Nuclear eclipse dayax madoobaadka is always formed, wuxuu had iyo jeer uu samaysmaa on a new moon day, bisha marka ay cusub tahay. Wuxuu samaysmaa xilliga bisha ay cusub tahay. Lunar eclipse is also caused on a full moon. Dayax madoobaadka wuxuu sababi karaa bisha marka ay full ay noqoto. Provided the flowing conditions exists, lana helo xaaladahan soo socda. The sun qoraxda, earth dhulka, and the moon iyo dayaxaba should be the same straight line. Waa inay isku toosan yihiin in a same line, hal kab ama hal meelna ay ku wada jiraan. Qoraxda, dhulka, iyo bishaba waa inay isku toosan yihiin oo hal meel ay ku wada jiraan. Earth dhulka should be in the middle. Dhulku waa inuu dhexda u galaa. Dhulka waa inuu dhexda u galaa sida ka muuqataba sawirka hadda meesha noo saaran. Halkan waa the sun oo qoraxdii ah, halkan waa earth oo dhulkii ah, halkan waa the moon oo ah dayaxii. Marka hadda waxaan soo sheegnay markaan ka hadlayna halkan qoraxda iyo dhulka iyo bishaba inay ku wada jiraan hal meel. Hadda waa kan marka hal waday ku wada jiraan. Waa tan qoraxdii, halkan waa dhulkii, halkan waa dayaxii. Halkan waa dayaxii. Marka waxay ku wada jiraan in straight line. Sidoo kale waxaa meesha noogu qoran the ears dhulka should be in the middle. Dhulku waa inuu dhexda u galaa. Waa kan dhulku wuxuu ku jiraa dhexda. Xaaladan marka ay dhacdo oo saddexdooduba isku toosaan, markaas ayaa waxaa dhacayo dayax madoobaad.
دنين إغلبسيس كالسيفايد دي أحمدوباد كوحا لوك لسارا آس اي توتال لينر إغلبسيس إن اي دمان اي ودمدوباتي أو هل كانو قسم اسمي أمبرا اللو يقانو توتال نولر إغلبسيس إن دمان اي ودمدوبادان أن بارشيال نولر إغلبسيس أم إن اي قيب اي كسو بحان اللو يقانو بيني أمبرا لباداس قيب اي وسميس مكرا waxaan ugu xigo solar eclipses qoraxmadoobaad solar eclipses qoraxmadoobaad when the sun markay qoraxda the moon dayaha and the earth dhulka are in the same straight line ay isku toosan yihiin and the same plane hal meelay ku wada jiraan the moon and the moon dayahana is in the middle dhaxdu ku jiro solar eclipses qoraxmadoobaadka is formed ayaa sameysmayo sida sawirka hadda meesha noo saaray ka muuqato the sun qoraxda moon dayaha and the earth iyo dhulkaba are in the same straight line waa inay isku toosan yihiin sidoo kale ay ku wada jiraan same line hal meel and the moon bishana and the moon dayahuna in the middle dhaxda uu ku jiro markaas waxaa sameysmayo solar eclipse ayaa sameysmayo ah qoraxmadoobaad sababtu waxay tahay falaaraha ka iimaanayo the sun qoraxda ayaa waxay ku dhacayaan the moon kadibna dadka joogay dhulka waxay arkayaan mugdi oo ambara ayaa inta ka sameysmayo mugdi ayaa meesha ka sameysmayo intan waxaa loo yaqaanaa bini ambara marka dadka dhulka joogay oo iirsiga halkan waa iirso dhulkii ah dadkii dhulka joogay ma arki karaan ilayska qoraxda ee soo daysay waxaa ka celinaya falaarihii qoraxda waxaa celinaya waxay tahay the moon ayaa celinaysa oo ah dayaxa pinhole camera ayaa noo xigo pinhole camera oo ah kamaradii pin ama kamaradii dulalka yar lahayd It's a box with a very small hole. Waa sanduuq kaasoo leh dulal yar. The screen shaashada is obvious ad waxay cagsi ku tahay to the hole. Dulalka kamaradu cagsi ku tahay. waxay cagsi ku tahay dulalka kamerada when an object markii shay is placed la dhigo in front of the hole dulalka yar hortiisa markii la dhigo an inverted image sawir daba gidisan is formed on the screen ayaa ka sameysmay shaashada sida sawirkan ka muuqataba halkan waa object shay ayaa halkan la dhigay oo geed ayaa taagan halkan waxaa sidoo kale yaalo waxay tahay waa pinhole kamaradii halkan waa dulalkii yaraa ee kamarada ay lahayd inta waxaa ka imaanaya falaar falaartan waa falaartii geedka madaxiisa ah waxay si toos ah u soo gashay pin kamarada dulalkeedii soo gashay waxay ku soo dhacday screen shaashadii sawirkiina wuxuu noqday inverted oo uurmaday sawirkii wuxuu noqday inverted oo qaybtii kor jirtay ayaa hoos soo martay falaarta labaad haddana waxay ka soo baxday qaybtii hoose waxay soo dhex martay qaybtii hoolka ahayd oo dulalka yar lahayd waxay noqotay inay qaybtii hoosane inay kor martay isdabagelisay sababtoo ah halkan waxaan ku soo sheegay waxay tahay the screen shaashada is obvious to the hole waxay cagsi ku tahay dulalka marka sawirkan wuxuu sameysmay inuu rogmado oo iskadiyo magnification maxaa lagu helaa marka magnification waxaa lagu helaa height image oo loo qaybiyay height object magnification waxaa lagu helaa height image oo loo qaybiyay height object dhammaantood waxay leeyihiin image distance oo loo qaybiyay object distance height image waa dhirirka jooga uu leeyahay sawirkan ayaa waxaa loo yaqaanaa height image height object waxaa loo yaqaanaa sawirka halkan la dhigay dhirirkiisa waxaa loo yaqaanaa height object
distance image ayadana waxay tahay fogaanta ay isu jiraan objectiga screen ka sameysmay iyo hoolkan fogaanta ay isu jiraana waxa loo yaqaanaa distance image. Distance objectina waxa loo yaqaanaa fogaanta ay isu jiraan tunnelkan hoolka kamerada ay leedahay iyo objectiga halkan la dhigay fogaanta ay isu jiraana waxa loo yaqaanaa distance objective. HI waxay u taagan tahay ama laga soo gaabiyay height image. HO waxa laga soo gaabiyay height of waxa laga soo gaabiyay height object ama object height. DO waxa laga soo gaabiyay object distance. DI waxa laga soo gaabiyay image distance. M na waxay u taagan tahay magnification. An object 4.5 meter high is placed in front of pinhole camera. An object shape dhererkiisu gaarayo 4.5 meter ayaa la hor dhigay kaamiradii duraalka yar lahayd ee lagu magacaabay pinhole camera. If the width haddii ballaca of the camera ee kaamirada is uu leegyahay 36 cm and the size of the image cabirka sawirkana uu leegyahay 1.8 cm, find waxaa soo heshaa the distance of the objective. Waxaa soo heshaa fogaanta uu yeelanayo sheegaasi. Given waxaan haysanaa oo inala siiyey DI oo u taagan distance image. Distance image oo DI ah waxaan haysanaa 36. Waa width. Widthka waxaan haysanaa 36. Widthka oo 36 ah iyo DI waa isku mid. Sidoo kale waxaan haysanaa gudnaan la siiyay height objective oo qiimaheedu leegyahay 4.5 meter. Height objective waxaan haysanaa 4.5 meter. Sidoo kale waxaan haysanaa height image. Height image oo qiimaheedu leegyahay 1.8 cm. Waa height image ka iyo size image waa isku mid. Size image haddii lagu diro waxay u taagan tahay height image. Marka height image iyo size image ku waa isku macno. Waxaan haysanaa inala siiyey 1.8 cm. Su-aasha nala weydiina waxay tahay inaan soo raadino maadaama inta inala siiyey waxaan soo raadinaynaa distance objective. Distance objective waxaa lagu helaa height object oo lagu dhuftay distance image oo loo qeybiyey height image. Haddii aan ku bedelno waxay noqonaysaa distance object waxaa lagu helaa height object qiimihiisu waxaan haystaa 4.5 meter oo lagu dhuftay distance image ayadana waxaan haystaa 36 cm oo loo qeybiyey height image waxaan haystaa 1.8 cm. Igual waxay la mid tahay 4.5 meter oo lagu dhuftay 36 cm oo loo qeybiyey 1.8 cm. Maxay noo soo baxayo? Waxaan sameynayaa kow centimeterkan iyo centimeterkan isla bixi. Tiradan kore isku dhufo 4.5 meter oo lagu dhuftay 36 oo loo qeybiyey 1.8 waxay noo soo baxayo jawaabta ugu dambeysa waa 90 meter. 90 meter. Marka fogaanta nala weydiiyey oo ah the distance of the object waxay noqonaysaa 90 meter. Qeybaha kale oo meesha ku qoranna inaad adiga ka shaqeyso iskuda insha allah. Halkaasna ayay ku dhammaatay examplekii koowaad ee chapterka 4 ee maadada fisikiska. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.